مناسبة بلارنا ما أنت لقو سوقب قبي جامعات قولي سمقالة برعو أيا وحا ونحر كيدو وها سيدي لودة برشري لها قبي آلدة تاسيو وكميدة وحياباها إلا دقالنك كلتشيران دلن يرد يوليبا مامولك قبل كتوقدي رويس كاشرية قدوميها قبل كتوقدي عبدو أحمد آير أيا مرو كهد لأي مناسبة داسي way soo qaban qaabiyeen dalada isku xirka dhalinyarada ee Soomaaliland ee marka magaceeda la soo gaabiyo loo yaqaan Sayna ayaa waxa uu halkaas ka tilmaamay inay qorshaha ugu jirto sidii uu jabin lahaa waxa uu ugu yeeray gidaarka qabyaalada simaha daladaasi Sayna Mustafa Ismaan Cabdiraxmaan ayaa isna waxa uu halkaas ka tilmaamay inay qorshahan ay wadeen in muddo kaasi oo nuxurkiisu ahaa wacyigelin ay ka wadeen dugsiyada sare ee gobolka Togdheer isla markaana ay kaga hadlayeen sidii looga taraasuli lahaa waxa ay ugu yeereen qabyaalada iyo kala qayb qaybinta dhalinyarada gobolka Togdheer munaasabadan ay goobjoog ka ahaayeen boqolaal dhalinyaro ah oo isugu jira haween iyo rag ayaa waxa ay dhamaantood ba ahaayeen ardayda dugsiyada sare iyo kuwa wax ka bartay jaamacadaha gobolka Togdheer waxaana ay u muuqdeen kuwa ka midaysan fikirka ah sidii loo jabin lahaa gidaarka qabyaalada iyo kala qaybinta dadweynaha gobolka Togdheer daladan isku xirka dhalinyarada Soomaaliland ee marka magaceeda la soo gaabiyo loo yaqaan Sayna ayaa waxay ka mid tahay hay'adaha inta badan ka shaqeeya wacyigelinta asalka ku haysa xagaldaacinta qabyaalada dhinaca kalena iyadoo muddooyinka ugu dambeeyay ay socdeen qabanqaabada shirweynayaasha ururada siyaasadda Soomaaliland ayaa waxaa laga dareemayaa magaalada Burco qabanqaabo aad u tiro badan taasi oo ay ugu hayaamayaan dadku inay ka qaybgalaan shirweynayaasha ururada siyaasadda iyo xisbiyada qaranka oo inta lagu guda jiro bishan ka qabsoomi doona guud ahaanba Soomaaliland ilaa dhowr iyo lixdan erga ah oo ka tirsan urur siyaasadeedka wadani ayaa iyagu maanta waxay u ambabaxeen caasimadda Soomaaliland ee Hargeysa si ay uga qayb qaataan shirweynaha ururkaasi uu ku qabsanayo magaalada Hargeysa kuwaasi oo ka koobnaa duqey iyo waxgarad iyo xildhibaano ka tirsan dowladda xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee magaalada Burco iyo weliba dhalinyaro iyo haween Jaamac Sidiiq iyo weliba xildhibaan dub jira oo iyagu halkaasi ku hadlaya afka ergadan ayaa waxa ay caddeeyeen inay ku hambabaxayaan caasimadda Soomaaliland ee Hargeysa isla markaana ay ka qayb geli doonaan shirweynaha urur siyaasadeedka wadani iyaga oo tilmaameen in guud ahaanba gobollada Soomaaliland sidana kale ay uga imanayaan ergooyin kala duwan oo matalaya urur siyaasadeedka wadani oo ka mid ah ururada cusub ee Soomaaliland isla markaana doonaya inuu shirweyne ku qabsado magaalada Hargeysa si uu uga gudbo marxaladda ku meelgaarka ah una gudbo urur rasmi ah shirweynahaasi oo ka mid ah shuruudaha ay doonayaan guddiga diiwaangelinta ururada siyaasaddu inay ku kala saaraan ururadaasi ilaa 15-ka Cabdi Sattar Sabri.